war qoraalaha lagu baahiyay barta facebook ay ku leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha jamhuuriyadda somaliland ayaa digniin loogu diray bulshada somaliland digniin taliyaha ciidanka guud ee ciidanka ilaalada xeebaha jamhuuriyadda somaliland admiral ahmed hurahariye waxa uu digniin u diray kalluumaysatada iyo cid kasta oo ka ag dhow xeebaha dalka in ay la socdaan kana taxadiraan meelaha dooxyada iyo badaha dalka iyo aagaga ay dooxyadu baddu ka galaan taasi oo saadaashu sheegayso in toddobaadka soo socda maalmaha ku beegana hadda isniinta iyo salaasada ay ka da'aan roobab xoogani dhinaca badda kuwaas oo wata dabaylo sida ay sheegtay saadaasha dhinaca badda iyo ciidanka xeebaha kuwaas oo ay tilmaameen inay khasaare sababi karaan sidaasi darteed kalluumaysatada iyo dadka ka shaqeeya dhinaca badda iyo dadka kulaala ama deegaan kuwa xeebaha dalka ina ay iska jiraan maalmaha ay sheegeen ciidanka ilaalada xeebaha somaliland kuwaasoo ay xaqiijiyeen khubarada ciidanka ilaalada xeebaha ee dhinaca saadaasha hawada iyo badda taasi oo laga cabsi qabo inay gacanka cadmeed ka da'aan usbuuca soo socda dhammaan xeebaha somaliland roobab xoogani kuwaas oo ka soo bilaabmi doona sida ay saadaashu sheegtay xeebaha dhinaca bari ee somaliland gaar ahaana xeebaha gobolka sanaag geesta kale waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha somaliland ayaa iyaduna soo saartay saadaasha roobka xayska ee januari sanadka 2023 waxaana ay warbixintooda u dhignay sida tan warbixinta saadaasha roobka xayska maalmaha soo socda ee horaanta toddobaadka sanadka cusub ee bisha januari sanadka 2023 xogta saadaasha oo muujinaysa in ay toddobaadkan roobab dhexdhexaad ahi ka di'i doonaan intooda badan dhulka xeebaha iyo buuraleyda golis ee gobollada sanaag saaxil iyo awdal halka qaybo ka mid a gobolka maroodijeex iyo togdheer la filayo in ay soo gaadhaan roobab lagu qabowsado si kastaba ha ahaatee saadaasha roobka ee toddobaadkan soo socda ayaa la filayaa in guud ahaan ay wax weyn ka tari doonaan xaaladda jiilaal ee dalka ka jirta xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها